soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jirtay garay laba nin kama wada qasliso laakiin xukuumaddii xisbiyadii mucaaradka iyo urur doonnadiiba way ku wada faraxsan yihiin arrintan idinka xisbi ahaan ma waxa ku faraxsantiin in la laalo xeerkii madaxweynaha mise waxa ku faraxsantiin in ururada la furi doono bisha May xisbiga ha mucaaradka wadani ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha muuse biixi cabdi uu ku tagay dalka Itoobiya oo qaatay muddo laba cisha maxamed xaaji yuusuf waabeeye oo la hadlay telefishinka c b a t v ayaa ugu baaqay xukuumadda somalilan inay ka warbixiso amaba ay warbaahinta iyo shacabka faahfaahin ka siiso safarka madaxweynaha iyo waxa uu ku aadan yahay horta aan dowladda etoobiya aynu jaarka nahay aynu saaxiibtinimadu inaga dhexaysay danaha maxaatay in labada waddan waa waddan aynu dee jaar nahay oo wax badan iska ken xidhan yihiin booqashada madaxweynuhuna waa dee waa wax caadiya oo waa laba waddanoo jaar ah laakiin waxa dee wax lala yaabaa in madaxweynuhu safarka markii uu soo noqday sida aynu dee sawirada ku arkaynay muuqaaladan oo la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abay dee waxa idinu ummadda war siiyo oo waxyaalihii ay ka wada hadleen sidii dee dhaqanku ahaan jiray inuu uga warramo oo wixii u qabsoomay iyo waxyaalaha ay ka hadleen ka wada hadleen dee waxa idinu dadka u sheego madaxweynuhu laakiin waxaa nasiib daraa dee inuu madaxweynuhu aamus ku dhoofay aamusna kusoo galay waana dhaqan siyaasiya dee may ahaan jirin madaxweyneyaashu marka ay tagaan waa inuu dadka war siiya waayo dadku dee waxay dhowrayaan dadku dee sawiro iyo muuqaal uma baahna dee aada meel marmarayso waxay u baahan yihiin wixii laga wada hadlay oo laga briefgareeyo yacni waa sida dabeecadda siyaasiga ah ay ku wanaagsan tahay waa sidaa marka iminka dee wuxuunay tahay wax informationa oo aynu ka haynaa dee ma jirto safarka madaxweynaha waxaanaan u aragnaa dee inaan wax la taaban karaa aanay kasoo bixin maadaama ay dee sheegiba waayeen wax kasoo baxay gudoomiye ku-xigeen adoo iga raaliya hal su-aal baan doonaya oon ku jirin mawduucin inaan ku weydiiyo haddii aad markaas i ogolaato gudoomiye maalinta la oto go-aan maxkamadeed baa soo baxay oo markaasi ururada furista ururada ah soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jirtay garay laba nin kama wada qasliso laakiin xukuumaddii xisbiyadii mucaaradka iyo urur doonnadiiba way ku wada faraxsan yihiin arrintan idinka xisbi ahaan ma waxa ku faraxsantiin in la laalay xeerkii madaxweynaha mise waxa ku faraxsantiin in ururada la furi doono bisha May horta xeer fordiin labo ahaa ka amendmentka ama wax ka beddelkii laba kun iyo koob iyo tobanka ee maxkamadda xukuntay iyo kii koob iyo labaatan labadu dee farqi weyn baa u dhexeeya xisbiyadaba awoodda ayuu ka qaadayay kan koob iyo labaatan ee maxkamaddu laashay kanina waa kii lagu aasaasay amendmentkii lagu wax ka beddelkii lagu aasaasay weeyaan maxaatay xisbiyadan iminka jira ee waddani ku aasaasan yahay marka kani wax dhib ah oo ku jira ma jiraan laakiin maxaatay xeerkii dee laba kun iyo koob iyo labaatan xeer cadhag ka muuqatay foodhinka wax ka beddelka lagu sameeyey ayuu ahaa anigu xildhibaanada markaa waan maqnaaya xildhibaanadaasi sameeyeen xildhibaanadii golaha wakiiladu kolleybaa maaragtay waxa ku yara jiray degdeg badan iyo maaragtay in dee awoodo badanoo xisbinimadu leedahay laga qaaday marka laakiin kani dee xisbigu liisankiisii buu haystaa ilaa maalinta doorasho dhacayso ee la tartamayo ee lagu gurayo sanaaduuqda dee xeerfoodhinkani maaragtay mar haddii kii tuwaniwan la laalay ka shaqaynaya wuxuu noqonayaa dee kii horu jiray ee dee madaxweyneyaashii horena saxeena dhaqan galay kii horu automatic ba u noqonaya daana maxkamaddu xataa xukumin ay kan oo qudhan laali lahayd dee foodhiinkii horaa markaa dhaqan gal noqonaya marka dee wax lagu diidaa ma jiro gudoomiye balasha ku si idiin fahmaan xisbiyada mucaaradka idinka qorshihiinu ma waxa weeye in saddexdan xisbi qaran ee hadda jira ay galaan bisha doorashada november dhacaysa horta waxa weeyaan doorashooyinku dee siday u kala horeeyeen baa ayun baa loo qabtaa waxaad ogtay dee november tedin inay doorashadii madaxtooyada ay ku beegan tahay towraduna inay ka dambayso december uu liisanka igu dhacayo marka dee qofka odhanaya waa soo kala horeysiinaya dee waanu arki doonaa laakiin doorashada dee madaxtooyadaa soo horeysa marka november tedinna liisankii xisbinimo waanu haysannaa dee markaa waa taa weeye anagu waxaanu sugaynaa doorashada madaxtooyadu marka ay dhacayso doorashada madaxtooyadena xisaabin ba ka qayb gasha aad baad umahadsan axmed sheekh ibraahim telefishinka c b a hargeysa